كلن لقى جهل يعني سيدي لو تردر قليل لها قد جا مذا حبنا ندور شوين كا أيا وحال وقف طي مجال ذا مقدشو سيدا وكوفا فاينا يا وركن عبد الرحيم حسين عيلاوي أو نوغا صور رما مجال ذا مقدشو كلن كانوا عي سوق مقابيا قد جا دور شوين كمذا حبنا أيا وحال لو جهل يعني سيدي دور شو قلع كرت الصومالية مركل لجار ولا بد كوني لبعتن كا kulanka waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya professor maxamed sheekh usmaan jawari sihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka abdirahmaan aynte xiliban abdirsaaq jurulne madax hay'adda UNDP ee Soomaaliya wakiil ka socday safaaradaha dawladaha taageera Soomaaliya iyo howlodeena kala duwan oo ka tirsan gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka xaliima ismaaciil ibraahin xaliima yaray ayaa weydiiyey kulanka maanta iyo waxyaabaha looga hadlayay laba kun iyo labaatanka waddankan waxaa looga fadhiyaa inay timaado doorasho hal qof oo hal cod hay-addii mas-uuliyaddaas uu sharcigu saaray baarlamaankuna ku ansixiyay yaanahay waxaa ku dhaqaaqnay hadda waxaa laga soo baxay doorashadii dadmaneed waa ogeydeen waxaan ku dhaqaaqnay si doorasho laba kun iyo labaatanka loo gaaro xor ah oo hal qof hal cod ah loogana gudbo midda dadban ee la soo dhaafay in aan bilaawno habkii lagu gaari lahaa tilaabooyinkii lagu gaari lahaa inaan qeexno goolkayagu muxuu yahay inaan qeexno qodobada aan ku gaari karno ujeedooyinka aan qaban karno maxay yihiin in aan qeexno howlaha loo baahan yahay maxay tahay see loo qiimeynayaa see dhaqaalaheeda loo samayn karaa meelaha kala duwan ee ka soo galaya hay-adaha kala duwan ee xiriirka lala yeelanayo oo ugu horreeya baarlamaanka oo ahba hay-adda aan u reboor garayno sanadkii oo shan sano oo qorshahaasa aan dhignay afarta sano hore ilaa laba kun iyo labaatanka in la sameeyo doorasho xaq ah oo xor ah goolkeena dhan waxaa waaye hal gool aan leenahay goolkaas waxaa waaye in waddankan la gaarsiiyey hal doorasho oo xor ah oo xaq ah laba kun iyo labaatanka sihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka cabdiraxmaan yuusuf cali caynte ayaa sheegay inay ahmiyad gaar ah leedahay in hadda lasii bilaabo shaqada ah in dalka ay ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah marka la gaaro labada kun iyo labaatanka waa isleenahay afar sano kadib haddii la rabo waddanka in qof iyo cod ay ka dhacdo shaqadeeda in hadda la bilaabo oo la gudagalo oo la hirgeliyo oo wixii loo baahnaa oo aada u fara badan in shaqadeeda hadda la bilaabo runtii ahamiyad gooni ahay leedahay soomaalidu ilaa heer hadda alxamdulilah labadii doorasho lasoo dhaafay tiid ugu dambeysa dadbaneyd iyo middii horeo ka horreysaba waxay noo ahayd qeyb ka mida geedi socodkay noo ahayd laakiin maanta waxaan isleeyahay afar sano kadib haddaan haddana ku noqono mid kaloo dadban su-aalo badana la iska keen weydiin doonaa saan serious uga nahay arrimaha ku saabsan doorashada iyo xataa xalaalnimada dowladdeenna ilaa natiijadu say xalaal u noqoto proceskuna waa inuu xalaal noqdaa loo maray marka taasna runtii guddiga aadan u dhiirigelinaa gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya professor maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu baaqay in hal sano gudahood ay ku soo sameeyaan qiimeynaha inay dalka ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah labada kun iyo labaatanka sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ma sugi doono ilaa laba kun iyo sagaal iyo toban la gaaro kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada haa iyo maya ma sugayno hadda laba kun iyo toddoba iyo toban aan bilaabaynaa waxaan idinka rabaa guddiyo inaad gadaalgadaal usoo xisaabtantaan laba kun iyo labaatan kasoo bilaabo reedow reedow usoo xisaabiya suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno laba kun iyo labaatan haddii maya ay tahay walaalayaalo hadda ii sheega hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega baarlamaankan geynayaa waqtiga xilhaynta baarlamaankan dheereynaa ilaa ay ka suurtagasho hal qof iyo hal cod ma yeelayno laba kun iyo sagaal iyo toban markii hooyo jawaari waxaad rabtaan inaad cumri dheeraysataan maya cumri dheerays maa arrin qaran waay maaha xildhibaanada meesha inay joogaan waxaan rabnaa haddii shan sano ay ku suurtoweysa hadda noo sheega hadday lix sano ku suurtoweysa hadda noo sheega ama doorasho dadban kale u noqonayna shacbigiiaanan been u sheegin haddeertan hala xisaabiyo maxaa suurtagal ah si yani maxaa loo baahan yahay arrimaha loo baahan in la qabto in laysla meerdhigo la diyaariyo ay loo baahan yahay haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay roadmapka lagu soconayo waqti walba meeshii la qabanayo noogu soo sameeyo shintiris noo horkeena shacbiga waa loo sheegaa baarlamaanay leeyihiin aqal sari aqal shacbi ay leeyihiin way ka doodayaan shacbigaa meeshuu rabo dhigana cid aan kaga haybadaysanayno male
لكن هذا عن كهذا قرأي مرة السنة كل من تهي دور دور كل من تهي مدونين إن دوت أي بلاوة تك بعد فرش كفيقت إيه إيه لا بلاوة ميلين قديو الله كعبسه جيل كلاوة شاتي كا فرق وحاي ذكر ربع إما استراتيجية ده نوك كنت وسر توبة إلها برلمان كوا أقلانا مسر توبة إلها ويحيو كسر توبة كورنا شايف ودن بنتي وحاكونا كمرك وصورة ما هذا الشيء هذا شرف لقدون سيئي هلو دينا ده قد ديگا أولا بطو دواد توبر وغا سعودين مغالا ده مغدشو وحانا توبر كاسي بحين ايي قدوميه هرأي دورشاد دالك كينيا أحمد إساق أويل لان يرى الصومالي أه قد ديگا دورشو ينكا ايا وحا لوغا فليا انسان دقوديس اي كوسو ساران اني دالك كادع كرتو دورشها العودي هالقفة سانا دالبادو كون إلا باتنكا عبدالرحين سين عايلا وصومالي كابل مغالا ده مغدشو.